gaas tilayeen ragaas tilada hayeen dawal walba qol waqti ka keen hablaha hablaha barawal armashooda waxa lagu tagaa kursiga qaranka ugu sareeya wana habariiri ku waxa ku leeyahay haddii ragii ciidda galow tilnay bay hayn ragana ka sheekeynaya suugo dema garan kalo mareeraha yaryar iyo duuxiye mooyane taawud yar maalmada shalay toole waxa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland si weyn lagu soo dhaweeyay Sultan Axmed Ismaaciil Cabdigudoo oo ah gudoomiyaha gudida Beelweynta Garxajis soo degitaanka gudoomiyaha kadib waxa uu madaarka afaaf kore madaarka ciyaar ka jeediyay khudbad naayib aan taabanaysa taas oo dadku siyaabo kala duwan u fasirteen barbarkayga hadda waxa fadhiya ugaas Cabdirsaq Qoosar Cali oo ah ugaaska guud ee beesha degta degmada Alleybada ee gobolka Gabiili ugaas soo dhow bal sidii kula muuqatay khudbadii shalay ee Sultan Cabdigudoo waan dhahay bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina nabiyina maxamed wa ala alihi wa sahbihi sallam horta waa Sultan Soomaaliland kamid ah salaadinta Soomaaliland kamid ah soo dhaweynta la soo dhaweeyeen hadee cidii taagarsaday way soo dhaweeyeen oo la soo dhaweeyeen laakiin Sultanku waxaan birmigeyda oo aan dhaqan iyo diin iyo dadnimo aan ku jirin ayuu dee Sultanku hadlay oo reerdan oo suweera wa leedhaa ayuu si maldahaan ugu sheegay inay helu naariyiin waxaa Soomaalidu jiraa waxaa ni weyn oo hadal ka dhacay baa leh waa geed qolof ka dhacday markaa Sultanka waxaan odhan lahaa inkastoo reerkan guud ee Garxajis aniga iyo reerkan ku soo jeednay Subeerow ay sharaf iyo karaamo naga mudayeen waanan anagu dee siduu u hadlay aanan u hadli karin oo aan ku soo jeedo yacnihii waxay galaan iyo waxay gudaan reerkii garanayay inaanu isagu aanu dee ahayna dee uu yahay kulaydee kamid noqdo dee reerka cidda galan laakiin dadkii ay isgaranayeen ay isku dhaqankay ay isku dee ahaayeen inaanu kamid ahayn maan filayaa laakiin dee shuqlayaa bismale haddaanu garanayn Subeera wal wuxuu galo iyo wuxuu gudo inuu ku hadlaa dee waa iska dee waa wax aan dee wax weyn loo siiba ganas waa nasiib dar likuru mar hadduu madax xaqmeedii inuu reeraha barto oo dadka barto oo waxay gudaan iyo waxay galaan inuu bartaa waa waajib haddii gudo laakiin dee nasiib darray ku tahay oo waa wax qurmi doona oo taariikhan qurmiya waxaanu waa recording qofku bilaadmi qolanayo marka reerka ciidda gal leedahay horta sharaf inaga mudayaan anagu marka laga yimaado Garxajis reerka ciidda gal leedahay sharaf inaga mudayaan wada oo reer aan isku deegaannahay isku dad iyo tol iyo xidid iyo gacalba nahay rag dee muddo karo ilaahay naxariistana ka waraabiya dee raggii dee talin jiray hadday tahay Xaaji Cabdi Xuseen hadday tahay Maxamediid hadday tahay Cabdiraxmaan hadday tahay Bildaan rag dee noocaasoo fara badan oo dee raggii garanayay dadku waxay isku yihiin iyo qiimaha iyo karaamada ay leeyihin dadku isku yihiin ee garanaya Subeera wal wuxuu guday iyo wuxuu galo toorta ninkana maaha markaas cabdi gudada anigaaba u khajilsalo inuu dee soo ogaadahayd uu soo fahmo uu soo dee tirsiinta yarna bidee reeraha kala barto uu garto Subeera wal waxay dee yihiin ka waxaanu lahaun dee maxuu qorsan Subeera wal isugu garanin qarsoo mid kale male dee raggii ciidda galow tilinaya bay ahayn ragana ka sheekeynaya isugu dee ma garan karo ma reeraha yaryar iyo duuxiyey mooyaane laakiin raggan waa raggii dee reerka u tilinayay ee dee Subeera wal garanayay waxay galaan iyo waxay gudaan markaan kuleeyay ayaa reer walba horta u gaan buu waqtiga keenay waqtiga ayaa keenay awalba dee lama aqoon raggaasi tilinayeen raggaasi talada hayeen dee awalba lama aqoon waqtiga keenay waxaa Soomaalidu ku maamadeen jiraa meel baa ka tagay tur fariisi wadfaati kaad dee raggii nagarta ahaa reerka u tilinayay karaamadii iyo sharafta dadka ku lahaay ee ciidda gal markay ka baxeen waa nasiib darradaasoo kale oo waaasoo kale dee reeraa soo galaan ay dee reeraa caayaan u wadda waa waa
كادر أنا قاعد أقول كذا شرفي كلام وما هي النار والحمية وحبط هنا أنا بقى الحج لكن مني يسكب طار ويسكب إلى ليان تمرك واحد بروك ليه بروك يقول سين لكن ما عاشوا كادي اللي شرفته ذي كلامه ودري نيد يسكب إلى ليان تقول علا واحد ترى رق بدن أو أي رير كسبير أول أي دلين بس سلاطين هالنقطان، أما سياسيين هالنقطانة أو كم إذا غير كاس إذا قلة، وان نبى وين أركنا يو نبى وحولي، هبلها برا ول، أرمشود وحلا قط سيا كرسي قارن كوس ريا، وأنا هبريري كوحا كلي. mid kale loo keenay isna wakiil aad ee aan karbaad shaqo deesna dimaad xaqabeed ahaa qaar kale oo siyaasiyiin oo qaar kale oo salaadin oo weyn oo halin baan daarkay intaas ma ka tan garanayo oo dadka reerkaas leh halka suwaro reerka ciid gala ka soo jeeday intee leh halin baan dooyay faamiyo garanayo oo ninka ahaan jiray maayo qeyenka caasimada jamhuuriyadda Soomaaliya dasagu ka saa tabkiya barrihi galiyay ka قالوا حلاه نجى تعبك يا برا ما خسر له ويك هام قدانه شاكم الله خير ما له ماي مباراة المنتخب الإسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال kani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolacha shay kubeer salaasa kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami